doodaydu kulli laba qaybood bay u kala saaran tahay qayb waxa weeyaan qodobba kooban oo doonayo mudanayaashii iga horeeyay inaan ama ku yaraaco ama wixii aan insha Allah ka bedeli karay aan isku dayo inaan soo jeediyo qaybta kalena waxa weeyaan qodobaan hore loo taaban mudanihii hadda hadlay mudane Khadar aad iyo aad u mahadsan yahay qodob aad iyo aad igu taagnaa buu taabtay oo ah qodobka sideedaad faqradiisa toddobaad waxay sheegaysaa awoodaha gudoomiyaha golaha wakiilada faqrada toddobaad waxay leedahay wuxuu gudoomiyuhu hoggaamiyaa doodaha wuxaana uu hadalka u qaybiyaa mudanayaasha waxaan soo jeedinayaa mudane gudoomiye in halka la raaciyo exactly standardkaad raacaysa waayo anigu in badan baan ku sugayay shalay baan doonay inaan hadlo maantana in badan baan ku sugayay waxaad raacdayna garan maayo marka awood la leeyahayna de awooduhu waa power haddii aanad standard noo samayn aanu kugu fahanno dhinac baan wax ka tirsanayna marka gudoomiye waxaan kaa codsanayaa inaad ii tixgelisid muxuu ahaa aad u samaysid standard ama habraacayn isku fahanno sida doodaha u qaybinaysid qodobka kale aan doonay inaan ka hadlo waxa weeyaan qodobka toddobaad faqraddiisa C oo ka hadlaya qaab dhismeedka maamul ee golaha faqradda C waxay leedahay la taliyaal sharci iyo la taliyaal kale oo lagu soo xushay aqoontooda waayo aragnimadooda iyo khibradooda waxaan halkaa jeclaysanayaa in lagu daro iyo inaan hore loogu eedayn ama shaqo looga eryin musuqmaasuq la taliyaasha sharciga ama la taliyaasha kale ee gudoomiyaha ama malaxoogayuu qoranayo waxaa muhiim ah inay ka beri ahaadaan haba yaraatay wax musuqmaasuqa in hore ama shaqo looga eryay ama lagu eeday qodobka kale aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan qodobka 96-aad ee page-ka 55 qodobkaasi wuxuu labada waxa ku jira waa wax ka bedelka xeer hoosaadka golaha wakiilada laba faqradood baa ku jira labada faqradood midna waxay leedahay waxaa soo jeedin karaya guddida joogtada in wax ka bedel lagu sameeyo xeer hoosaadka midna waxay leedahay wax ka bedelka xeer hoosaadka waxaa soo jeed waa waxa weeyaan faqrada afraad wax ka bedelka xeer hoosaadka waxaa soo jeedin karaya 1/3 tirada guud ee xubnaha golaha marka waxaan taana adkaynaya in lagu daayo oo quraata faqrada afraad oo ah wax ka bedelka xeer hoosaadka golaha waxa soo jeedin karaya 1/3 tirada guud ee golaha xubnaha ee xubnaha golaha waayo hadii kale iska imanayo de guddida joogtaduna waa xildhibaanuun marka 1/3 kaas in lagu daayo gudoomiyuhuna si toosa loogu gudbin karayo haddii wax ka bedel lagu sameeyo xeer hoosaadka okay qodobka 76-aad bejka afrikantanaad ee bejka afrikantanaad faqraddiisa koowaad waxay leedahay xilka maamulka guud iyo maali iyo kamaaliyadeed ee golaha waxaa ka mas'uulaa gudoomiyaha golaha wakiilada waxaan doonayaa qodobka in la raaciyo miisaaniyadda golaha in la horkeeno oo sida ay dee shaqooyinka aynu ku qabanno iyo sida ay u kala baxayso aynu waxa ku ogaano dhammaan mudanayaashuna ay taa ogaadaan intaas waa qodobadii aan gaarka anigu u lahaa aan gaarka u eegay waxaan kaloo doonayaa qodobo ay mudanayaal iga horreeyay ay dul istaageen in anigu si kooban dul istaago mudane Laabsaalax wuxuu ka hadlay qodobka 94-aad farqada B oo sheegaysa farqada B
بي وحلا وغضب كاسوح ليه هاي شرركة قد شرركة قدية ذو حين قن ينكو أفرن تدوينها هي صحافة مركل لقى الرهبة حلية ذا لقى الدو ذي الرما قرصود ياها أو ثابنا يا أمني قدلكا بي قدراسية جناسية أو قرصود ياها سي وربحينو مهيمة أو قلها خصية مركل تاس غضب كا فرقة بي runtii waxaan doonay waxaan jecelaysan lahaa in laga saaro qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah waayo golahan waa golo daahfurnaanta iyo accountability-ga ka shaqeynaya marka inaynu qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah aynu si qarsoodi ah aynu discuss gareyno ila ma aha inay tahay marka taana in xeerka laga saaro aad baan jecelsan lahaa mudanaha ay go horeeyeen waan ku taageerayaa saddex qodob oo kale oo mudanayaashii go horeeyeen kuna taabteen waxa kamid ah qodobka gudoomiyaha qodobka shir gudoonku inuu wada fariisto aniga waxa ila qumaan oo ila saxsan inuu gudoomiyuhu si gaar ah u fariisto maadaama oo aynu deecaalamka gudoomiyaha horta de awood leh sida xeer hoosaadka ku xusan in waxa de runta ah uu ku qurux badnaanay golaha laga beero maaha marka labada gudoomiye ku xigeena in ay dhulka u soo dagaan gudoomiyuhuna u dem meel ka gaara si uu isaguna comfortable u dareemo aanu magaranaysa marka laba qof de dhinacyada ay kala talinayaan qofka wareer baa imanaya marka gudoomiyaha laftigiisu hoggaamiyihii shirkasta inuu hoggaaminayay isaga laftigiisu inuu comfortable dareemaa loo baahan yahay marka inuu anuu taasan taageeraya inuu si gaar ah u kala fadhiistaan in madaxweynaha loo istaago ta kale shuyukh ba golaha ku jirta inkastoo masajidadooda hore u tagin oo masajidada kale aan ku tukado hadana waxay yiraahdeen Nabi Maxamed Cali sallallahu alayhi wasallam umu istaagin uu diiday in dadka loo istaago marka waxaynu ognahay madaxweynuhuna inuu ixtiraam naga mudan yahay hadii aan madaxweynaha loo istaageen oo wax diinteena ka hor imanayaan uma taageerayo laakiin si hadii aan madaxweynaha loo istaageen waa inay la yimaadaan qaab waafaqsan oo madaxweynaha lagu soo dhaweyn karo qaab diinta waafaqsan oo madaxweynaha ay ku soo dhaweyn karaan waa inay mudanayaashu soo jeediyaan ila waa madaxweynihii dalka ilaahay baan adee ul amriga wadanka ka dhigayo madaxdi wadanka waa in la ixtiraamo taasina qodobkaana in lagu daran rabaa ta ugu dambeysan doona inaan ka hadlo waxa weeyaan anigu nin Hargeysa degan baan ahay hanti kule de waxaan doono waan ku hadli karaya mushaharada laga jiray dhibaanada waan ku hadli karaya Mareykanka $10,000 baan kaga shaqeynay wadanka inaan u shaqeeyaan mid xaaladda dhibaanada inaan dareemo weeyaan in la yiraahdo gunooyinka laga jaro laga jaro mushaharaadka qayb ka mid ah taasi waa wax net safety-ga dhibaanka taabanaysa looma baahna in qofka bariiskiisa la taataabto marka si wadanka loogu shaqeeyo yeynan caadifa durba ku dhaqaaqin time-ka iyo mushaharaadka iyo waxyaabaha in net safety-ga xildhibaanada taabanaysa inagu hadaynu ka wada hadlayno si hoose inagu wada hadalno laakiin inta public Facebook-yada la dhigo oo meel kasta lagaga hadlo hadhow hadaynu ka bixi karo weyno doqolyaheena in iruun baad balanta laga rabo inay oofiyaan anigu xitaa hadii la hadlo mushaharkaaga waa inaad ugu daaqdaa dadkii ku soo doortay diyaar baan u hay laakiinse waxaan ogahay xildhibaanadu way kala duruf duwan yihiin dad baa gobol la fogfog ka yimid oo basa soo raacay xitaa gaariyaal haysan oo guriyo ay degan aan haysan oo dheel la degan waa inaynu maadaama xubin quraata maanta isku nahay in xildhibaanadu dhan laga fikiro oo sida xitaa Hargeysa u deglahayeen gudoomiyaha waxaan doonayaa inuu ka hawl galo oo intaan guriyo ku haysan ama aan dhul ku haysan in laga siiyo la dejiyo magaalada marka intaasan ku soo gabagabeynayaa dad mahadsantiin aad u mahadsanayaan xildhibaan Ibrahim Cali Jaamac imikana waxaan siinayaa bar walba waa raali gelinayaa xildhibaanada halka dambe ka galay hadalka xildhibaan Axmed Yasiin Maxamed Xasan xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo
investment account. كحرا أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيك عصر جاه أي ذهب أذيكوا استعماله يا موبايل كاجا سمتل واحد أذيك أي ذهب لعجو قدر كتا أكون كاجا لعجنا لجاك صدر كرو ست سنة وجالس عن كرتيد نقدقاك أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل أذيك عصر جاه 4G أو حواري سؤال دوسر يكون استعمال ملكستا يا مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group